xiisada u dhaxaysa axmaarada iyo tigreega oo ah labada gobol ee ugu awoodda badan Itoobiya ayaa sii kordhisay kadib markii wadanku doorashooyinka u dhigay sanadka dambe sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ah ee xasaradaha International Crisis Group gobolka waqooyi ee tigreega oo ku dhawaad 30 sano dalka xukumayay ayaa waxa gees u riixay dawladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa taas oo kordhisay khatarta ah inuu dagaal military ka dhaco waqooyiga labada gobol waxay wadaagaan xuduud waxayna isku khilaafsan yihiin xilliga la qabanayo doorashooyinka federaalka tartanka u dhaxeeya qowmiyadaha Itoobiya iyo xisbiyada siyaasadda oo batay ayaa calaamad u noqday dawladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sababtoo ah waxa uu damaanad qaaday xurriyad weyn oo bulsho iyo mid siyaasadeed laakiin warbixinta hay'adda caalamiga ah ee xasaradaha waxay sheegeen in muranka u dhaxeeya xamaarada iyo tigreega uu yahay kii ugu qaraara ee huris qoomiyadaha labada gobol William Davison oo ah tahliiliye sare oo kooxda xasaradaha u qaabilsan Itoobiya ayaa sheegay in muwaadiniinta xamaaradu ay rumaysan yihiin in goobo muhiim ah ay ka jiraan iyo Walqit Raya ay goosteen tigreegu markii la sameeyay qariirada federaalka Itoobiya horaantii sagaashamaadkii dhibaatadu muddo 10 sano ah ayay jirtay ayuu yiri Division waxay qaraxday oo ay soo xoogaysatay intii ay socdeen mudaharaadyadii dawladda looga soo horjeestay ee 2016 ilaa 2018 dhibaatadu ma aysan dhamaanin waxaana isku qastay danaha Itoobiya ee gobolka iyadoo ay xiisadu sii xoogaysatay xisbiga Tigray ee xisbiga Xaakim ka hore ayaa ku goodiyay inay qabsoomayaan doorashooyin gaar ah qorshaha doorashada ayaa siyaasiyiinta Tigrayga iyo Axmaarada ku hoggaamiyay inay meel adag kale istaagaan sida lagu sheegay warbixinta oo soo xiganeyso hadalkii uu dhawaan sheegay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed oo ahaa in ficil xumo walba oo dhexmarta labada gobol ay dhaawici doonto dadka iyo dalka. Davison waxa uu tilmaamay in xiriirka u dhexeeya xisbiga Tigreega iyo dawladda federaalka ah ee Itoobiya ay sii xumaanayso. Dadku waa inay tanaasul raadiyaan. Waxaan u baahanahay cimilo siyaasadeed si aan tanaasul u raadino, ayuu yiri Master Davison. Cabdirashid Maxamuud Maxamed Cabdirashid Hudhud Star TV.